Booba Yusuf Taale oo dambaal hambalyaa hawada u marinayay umada muslimiinta iyo kuwa reer Soomaaliland munaasabada ciidda ugeed waxa uu dhanka kale guud ahaan umada Soomaalida ugu baaqay in loo soo duceeyo fanaanadii weyneed ee Shamis Abakar Ismaaciil Jaamac oo ku magac dheereed gudooda Carwo oo uu sheegay in muddo 20 sanadood ku xanuunsanayso magaalada Hargeysa isagoo ka hadlayna wuxuu yiri meel kasta aad joogtaan baa ciid mubaarak halka waxaan ka salaamayaa shacabiga Soomaalida meel kasto ay joogan ba waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa shacabiga reer Soomaaliland meel kasto iyaguna ay joogan ba waxaan si gaar ah bogaadinta ciidda iyo hambalyada ugu dirayaa mujaahidiinta SNM wixii ka hadhay agoontii orihii laga shahiiday waan dhamaantood ba leeyahay عيد مبارك وكل عام وانتم بخير وقدام بين وحنا هلكن وجدوا عينا يا حاجي الشمس أبكر إسماعيل شامع والله يقانو جدود عروة وسنة كام انتو يا هاي لباتن جورو أما سنة كيل لباتنات يعني حنون كل عيد تدبي سكاش كيو شيفتو مقالة هرقيسة وفعل هذا اللي هاي له هذا تقان قدر كامل سن haajeedu marka aad u tagto lagu soo qeyliyo aad ku tiraahdo dhaqtaran ku doono ayaa hal hays waxay u leedahay soonigan waarkii ilaahay aala ma dhaqtar ilaahay ka weyn ba jira yaqiinteeda iyo misanaanteeda ilaahay heerkaas ayay taagan tahay ilaahay caafimaad ha siiyo dhamaantiina waxaan magan idinka ahay maanta inaa u soo ducaysaan haajeeda hal hays waxay u leedahay afka ilaahay baa jaxay wuxuu cunay isaga yaqaana xanuunkaana isaga keenay wuxuu ka yeeliyay isaga yaqaana laakiin tii mar Hargeysa ay soo booqan waayay haajeedu iyadoo u haysataa in Hargeysa Hargeysada ay taqiinay tahay dhamaantii waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo ducaysaan oo caafimaad ugu soo ducaysaan ugu dambeynna dhamaantiinba meel kasta joogtaan baa ciid mubaarak Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.